shirkadda duulimaadada Jubba Airways oo duulimaad joogta ka sameysa dalka gudihiisa iyo dibadiisa muddo kooban hakad uu ku yimid duulimaadadeeda ayaa maanta ka soo degtay garoonka deeladaha oo shaake ee magaalada Galkacyo mas'uuliyiinta shirkadda duulimaadka Jubba Airways xaruntooda Galkacyo ayaa sheegay in diyaaraddu ay dib u shaqo bilaawday isla markaana ay ka go'an tahay sida ay u qancin lahaayeen macaamiishooda sidoo kale ay u heli lahaayeen bulshada reer Galkacyo duulimaad raaxo leh Jubba Airways ayaa duulimaadkan u noqonaya markii ugu horeysay ay ka soo degto garoonka Oshaake ee magaalada Galkacyo iyadoona macaamiisha shirkadda ee maanta raacay ay si weyn ay u soo dhaweeyeen dib u soo laabashada shirkadda waxaan aad ugu faraxsanahay diyaaradda Jubba Airways ee soo noqoshada aad ugu faraxsanahay ee maanta waa raacayna maanta ugu horeeyso garoonka iska raacayso garoonka ka raacayna waa Oshaake Airport aad u mahadsantid dadkii soo qaban qaabiyay inay soo laabato Jubba Airways هذا ما ستين ما شاء الله السلام عليكم اول ما السلام على مان ده كو خو فرحسنا مانتا ديارته جوبا كو سدغيسو غرانكينا شاكو ويلكا اوب يو هاندي جوبا ديارته جوبا ارويس ومانتي غرانك غالكا يو شاكو كو سو بلاواتاي ايو مدو مغنيد اد ما غو همبلينا يا ديارته انترناشنالكا يا لوك لوودو كرباتو حجكا دمان وحنا لهي ديارته شبيهي ديارته جوبا ارويس وسو دوينا سو دوودا غرانكان sidoo kale shirkadda duulimaadada Jubba Airways ayaa dib u bilaawday duulimaadada xajka iyo safarada dibadda oo shacabka reer Galkacyo dhibaato weyn ay u qabeen isla markaana ay u gaari jireen siday u heli lahaayeen deegaano kale ku-xigeenka duqa degmada Galkacyo ayaa sheegay inay soo dhaweynayaan dib u soo laabashada shirkadda isagoona ugu baaqay shacabka reer Galkacyo inay ka faa'iideystaan shirkadda diyaaradaha Jubba Airways maareeyaha garoonka saxaafadda dhammaan asalaamu calaykum bacd asalaam waxaa maanta ilaahay mahadiisa in ay dib u howl gasho diyaaraddii Jubba Airways oo muddo 2 sano ka maqnayd hawsha ka maqnayd shaqada diyaaradaha ka maqnayd khaasatan Galkacyo aad iyo aad baan uga mahadcelinaynaa kambaniga Jubba Airways inuu maanta dib uga howl bilaabo magaalada Galkacyo khaasatan garoonka diyaaradaha Oshaake waxaan leenahay farxad aad noogu weyn weeye shacabiga reer Galkacyo khaasatan reer Galmudug waxaan leenahay in diyaaradda si fiican loo soo dhaweeyo oo baalkii sheegeen ay rakaabka iyo ay aad iyo aad uga hawlgalaan annaga maamul ahaanna waa soo dhaweynaynaa Jubba Airways kambani aad u fac weyn weeyo ilaa xilligii burburkii ka hawlgalahayay Soomaaliya haddana dib ugu soo laabtay waana soo dhaweynaynaa waxaan welcome to Galkacyo Oshaake Airport aad iyo aad u mahadsantiin kambaniga iyo shaqaalaha iyo howlwadeenada ka shaqeynaya waana mahadsantiin dhamaantiin balanteena ha ahaato Jubba Airways xafiiska Galkacyo ee Galmudug ee shirkadda diyaaradaha Jubba Airways kala xiriir lambarada shaashadda ku qoran